dhalinyaro ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa qareen caan ah oo ku firfircoon shaqadiisa kaasoo la yidhaahdo Badlaa. haddana wuxuu la kulmay gabar dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Nayna. isla markiina waxay u sheegtay wax ku saabsan qareenkeedii hore kaasoo la odhan jiray Jimmy. warkaana kal hore Badlaa wuxuu ka daawaday TV-ga, sidoo kalena wuxuu ogaaday inay soo dhammaatay gabadhan maxkamadaynteeda. haddana wakhtigii gabadhan loo qabtay wuu soo dhammaaday, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayay inay dishay jacaylkeedii hore kaasoo ahaa sawir-qaado caanan lana yidhaahdo Arjun, waxaana loo haystay inay hoteelka ku dhex dishay asaga. sidoo kalena warbixintan Badlaa wuxuu ka ogaaday Nayna inay ku guulaysatay abaalmarinta haweeneyda ugu fiican ganacsatada yaryar ee sanadka. intaa dabadeedna Nayna ayaa u timid waxayna demisay TV-ga, sidoo kalena hadda waxay u sheegtay inay bannaanka damaanad ku joogto. qalab ayaana lugta iiga xiran si aanan u baxsan aniga. isla markiina Badlaa wuxuu ayada u sheegay wax caddayna inaan weli loo haynin kiiskeeda. intaa kadibna Nayna waxay sheegtay qareenkeedii hore ee Jimmy inuu ayada u sheegay inay leedahay rajo macquul ah taasoo ay isaga bariyeeri karto kiiska, laakiin caddaymaha waan waayey. Badlaana wuxuu ugu jawaabay wax kasta inay isbedeli doonaan dhowaan. siday hadda dacwada u socotana caddaymaha oo dhan waxay kaa soo horjeedaan adiga. sidoo kalena boolisku waxay adiga hore kuu waraysteen 3 saacadood. haddii xitaa hadalkaaga uu run noqdana waxaa la soo saari doonaa waaran lagugu soo qabanaya adiga. Badlaana meeshaan Nayna wuxuu uga sheegay wax kasta inay maxkamadda ka caddayso, markaana waxaa macquula inaan kaa caawiyo kiiskan. intaa dabadeedna moobeel ayuu meesha u soo saaray asagoo u qabanaya 3 saacadood. dhab ahaantiina Nayna waxay bilowday inay u sheegto inuu Arjun jacaylkeeda ahaa. maalin maalmaha ka midana dad ayaa u hanjabay asaga. kulankeenii koowaad oo aan labadeenna is aragnana waxaan weydiistay 100,000. sidoo kalena waxaan bukin garaysanay hoteel. marka xigtana meesha ayaan ku wada kulannay aniga iyo Arjun. hoteelkaana wuxuu ka fogaa magaalada, aad bayna u adkeed inay meesha ku wada kulmaan 2 qofood. markaan meeshaa tagnana hoteelka aniga iyo Arjun qiyaastii waxaan wada joognay 2 saacadood iyo bar. intaa kadibna qof ayaa fariin ii soo diray. qofkaana wuxuu ii sheegay xogtayda inuu la wadaagi doono qof kaste. intaa dabadeedna lacagteena ayaan qaadana waxaana isaga tagnay hoteelka. laakiin intaanan bixin ka hor qof ayaa meeshaasi lama filaan u yimi. Naynana muraayadda ayuu ku dhuftay. markay miir beeshana meesha ayuu isaga tagay. muddo kadib markii aan soo kacana waxaan arkay booliska oo albaabka ii garaacaya ayagoo ugu eedeynaya inaan dilay Arjun. xilligaana Nayna waxay isku dayday inay sheegto inuu qof saddexaad soo galay qolka, dilkaana uu geystay asaga, laakiin cidna kamaysan yeelin arrintaa waana la xiray ayada. intaa kadibna Badlaa gabadhan wuxuu u sheegay boolisku inay si fiican u baareen qolka. intaa dabadeedna meesha waxay ka heleen caddaymo badan. caddaymaha oo dhanna waxay kaa soo horjeedaan adiga. marka sidee macquul ku tahay dilaaga inuu ka baxsado qolka? wax raadana meesha ugumuusan tagin dilaaga. Naynana waxay sheegtay dembiilaha dilka markuu geystay inuu sii qaatay lacagtii uu haystay Arjun, sababtoo ah seedigii ayuu ahaa ninka. intaa kadibna dilka waxaa laygu eedeeyay aniga. sidoo kalena gabadhan waxay sheegtay qisadeeda inay leedahay mahadho badan. laakiin Badlaa wuxuu sheegay haddii aan ku rumaystay xitaa garsooruhu kaama rumaysanayo arrinta. intaa dabadeedna wuxuu tusay sawirkii wiilkii la dilay. sidoo kalena wuxuu u sheegay labadan dil inuu xiriir ka dhexeeyo ayaga. Naynana markay sawirkaa aragtay way naxday. intaa kadibna wax kasta waxay u sharaxday qareenkeeda ayadoo u sheegaysa xiriirka Arjun iyo ayada ka dhexeeya inuu soo bilowday 3 bilood ka hor. maalin maalmaha ka midana annagoo waddada soconna waxaan ag istaagnay hoteelkii uu dilka ka dhacay. xilligaana Arjun wuxuu ii sheegay inuu qof soo dabagalaya asaga. intaan waddada soconay oo wada sheekaysanaynana gaarigeenna gaari kale ayuu ku dhici rabay. markaan gaarigeenna leexinana shil ayuu galay gaariga. intaa dabadeedna aniga iyo Arjun waxaan ka degnay gaariga si aan u soo aragno gaarigii shilka galay. laakiin markii aan meeshaa tagnay oo aan gaarigaa fiirinay waxaan ogaanay wiil dhallinyaro inuu ku dhintay shilka. isla markiina Nayna waxay isku dayday inay wacdo booliska, laakiin Arjun ayaa iga celiyey asagoo ii sheegaya haddaan booliska wacno kiiskan annaga ayay dusha naga saarayaan ayaga. sidoo kalena xilligaa waxaa ayaga kor kala socday qof kale. intaa dabadeedna gaarigeenna ayaan raacnay si aan meesha isaga tagno, laakiin isla markiiba waxay ogaanay inuu gaarigeenna naga halaabay. intaa dabadeedna waxaan aragnay qof gaari wata. isla markiina Arjun wuxuu qariyay wiilka meydkiisa isagoo iska dhigaya inuu leeyahay gaariga wiilka. ninkaana markuu nala hadlay waxaan u sheegnay wax dhiba inaysan jirin. xilligaana si lama filaana waxaa u soo dhacay wiilka meydka taleefankiisa. Arjunna isla markiiba wuxuu qabtay taleefanka isagoo iska dhigaya inuu leeyahay. markuu ninkaa baxay kadibna Arjun
arjun wuxuu ii sheegay inay waajib tahay inaan qariyo gaariga si aan naloo soo tixraacin annaga. intaa dabadeedna nayna gaariga waxay geysay meel fog. intaa kadibna webiga ayay ku riday ayadoo caddaymaha oo dhan baabi'inaysa. meel kalena arjun xilligaa wuxuu ayada ku sugayay gaarigooda. intuu meeshaa joogana nin iyo naag isla socda ayaa u yimi. intaa dabadeedna naagtaa waxay asaga u sheegtay ninkeeda inuu makaanig yahay, sidaa darteedna waan ku caawin karnaa adiga. intaa dabadeedna gaariga ayagoo u jiidaya waxay geeyeen gurigooda oo meesha ka dhowaa si loogu hagaajiyo arjun. intaa kadibna marwada waxay bilowday inay la sheekaysato arjun ayadoo tusaysa sawirka wiilkeeda, sidoo kalena waxay u sheegtay inay dhashay wiil asaga oo kale ah. arjunna markuu sawirkaa arkay wuxuu gartay wiilka inuu yahay midkii shilka ku dhintay. maadaama uu hadda wiilkeeda guriga ka soo daahana way wacday, balse taleefankiisa lagama qaban sababtoo ah waxaa haaya arjun. intaa kadibna taleefanka wuxuu dul saaray fadhiga. qoyskuna markay taleefankaa arkeen waxay u maleeyeen wiilkooda in taleefankiisa uu uga tegay guriga. muddo kadibna arjun nayna wuxuu u sheegay in laga yaabo in moobeelka uu fadeexeeyo ayaga, sababtoo ah qofkii wiilkaa dhintay soo wacay ayaan u jawaabay aniga. xitaa dadkan hadday taleefanka furi waayaanna wiilka kale ayaa arrintan la wadaagaya ayaga. markay meesha isaga soo tageen kadibna waxay baabi'iyeen caddayn kaste oo lagu soo dabageli karay ayaga. xitaa gaarigii nayna way iibiyeen. intaa kadibna nayna iyo arjun way ismacsalaameen sababtoo ah hadda waxay go'aansadeen inay kala tagaan ayaga. maalintii xigtana nayna booliska waxay ku wargelisay in laga xaday gaarigeedii. muddo kadibna nayna waxay iska ilowday dhacdada maadaama ay sanad ka soo wareegtay. wakhti kadibna akhbaarta tv-ga waxay ka aragtay wiil dhallinyaro oo ay raadinayso hooyadii. hooyada wiilkaana xilligaa waxay u muuqatay mid aad u murugaysan. haddana badlaan nayna wuxuu u sheegay qofkii ayada ku markhaati furi lahaa inuu yimid waaxda garsoorka, laakiin cidna ma garanayso qofkaa shakhsiga uu yahay. intaa dabadeedna nayna waxay bilowday inay qareenka u dhammaystirto wixii dhacay. intaa kadibna waxay u sheegtay inay jiraan gacmo qarsoon oo daaha gadaashiisa ka wada arrintan, sababtoo ah boolisku markay wax iga weydiinayeen arrinta wiilka dhintay shaki ayaan ka qaaday, maxaa yeelay ayagu waxay wateen kaarka arjun. sidoo kalena waxay ii sheegeen ninka inuu la socday gaarigayga. si uu ii difaaco xilliga wuxuu sheegay wakhtigaa ka hor in layga xaday gaarigayga anigoo jiifa si uu ii badbaadiyo asaga. markaan meeshaa ka soo baxana wax kasta waxaan la wadaagay qareenkayga jimmy. sidoo kalena waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan aado baariis si aan ula kulmo ninkayga. ninkaana ma ogeyn inuu khiyaanayo, sidoo kalena uu duminayo gurigayga. haddana nayna waxay ku wareertay siday u xallin lahayd kiiska. muddo ka horna tv-ga waxaan ka arkay in la raadinayo nin dhallinyaro oo xaday 50,000 oo rubi. meel kalena arjun wiilka dhintay wuxuu horey uga qaatay kaarkiisa asagoo qarsanaya si uu u isticmaalo lacagta ku jirta. wakhtigaana nayna waxay iska hilmaantay arrinta ayadoo diiradda saaraysa cunugeeda iyo shaqadeeda, ilaa ugu dambayntii ay ku guulaysatay haweenayda ugu fiican shaqaalaha shirkaddeeda. habeenkiina intay u dabaaldegaysa guusheeda nin dhallinyaro ayaa kaar u keenay. qofka kaarkaa u soo qorana wuxuu ka codsanaya inay la kulanto. markay haweenayda la kulantana waxay ogaatay inay tahay hooyada wiilkii shilka ku dhintay. haddana naagtaa waxay ayada weydiisay waxay ka og tahay kiiska wiilkeeda. waxaana rabaa inay ii sheegtay waxaa ka og tahay arrinta, sababtoo ah wiilkayga qof xumo uusan ahayn, xaq ayaana u leeyahay inaa ogaado dhimashadiisa. isla markiina nayna waxay ugu jawaabtay inaysan waxba ka ogeyn arrinta. intaa dabadeedna naagtaa waxay ayada ku tiri waxaan ogahay wiilkayga taleefankiisa in la isticmaalayo markuu dhintay kadib. arrintaana waxay ka dhigan tahay ninkii kula socday inuu taleefanka wiilkayga keenay guriga. anigana hadda ma garanayo qofka, laakiin qofka uu ninkaa la socday waa adiga. markaa guriga ka tagteenna waxaan helay alaab uu lahaa wiilkayga taasoo uu watay arjun. wax walba oo adinka inku saabsanna aad baan u ogahay aniga. maalintii aad saldhigga imaanaysana kor ayaa idinkala socday, sawirro ayaana idinka qaaday maalinta. adigoo og wiilkayga inuu iga maqan yahay ayaana hadda wax kasta iga qarinaysaa weli. haddana waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegtay meesha uu yaallo maydka wiilkayga, waayo waxaan ogahay inuu dhintay asaga. maadaama aan hooyo ahana waxaan rabaa inaan duugto asaga. naynana markay maqashay naagta hadalkeeda waxay mar kale u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn arrinta. hooyadaanna hadda meeshan waxay ka sheegtay inay horay isbitaalka ugu weysay 2 wiil oo ay dhashay, sidaa darteedna waxaan u adkaysanayaa arrintan, laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa inaan tilaabo idinka qaadi doono adinka. meel kalena nayna mar kale waxay bilowday inay sheekadeeda dhammaystirto. intaa wixii ka dambeeyana nin baa ii yimi wuuna ii handaday aniga. maalin maalmaha ka mid ana intii aan shaqada joogay bashqad ayaa la ii keenay, waxaana ku jiray sawirka webigii aan ku riday gaariga.
adiga. Qofka sawirka ii soo dhiibana wuxuu ii sheegay inuu arkayo wax kasta oo meesha ka dhacay. Haddana waxaan rabaa inaan booliska arrintaa u sheego. Haddii aad rabtid inaan ku qariyana waa inaa isiisaa $100,000. Intaa dabadeedna arrintaa waxaan la wadaagay Arjun si uu u bixiyo lacagta. Intay gaariga wada saarnaayeenna qof ayaa kor kala socday ayaga. Haddana Badlaa kumuusan qancin gabadhan warkeeda, asagoo ku leh 3 su'aalood ayaan kuu qabaa, kuwaasoo aan wax jawaaba loo haynin. Su'aasha koowaadna waxay ahayd, kumuu ahaa qofkii fariinta kuu soo diray markii aad hoteelka joogtay? Hadduu xitaa ninkaa lacag madax furashaa rabana wuxuu u diray Arjun maadaama uu helay lacagtii uu rabay. Qofkaasna siduu u soo galay qolkii aad ku jirteen, waayo wax furaa ma uusan haysan asaga. Badlaana intaa kadib wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u sharxo qofka, asagoo sheegaya dilaaga Arjun dilay inuusan hadafkiisa lacag ahayn, laakiin wuxuu rabay inuu idinka aarguto adinka. Dilaaga dhabta ee kiiskanna waa Rani, taasoo ahayd wiilkii shilka ku dhintay hooyadii. Sababtay adiga kuu dili weysana waxay ahayd, waxay rabtay in dilkan lagugu eedeeyo adiga. Haddana waxaan rajaynayaa inaa caddaysid dilaaga dhabta inay tahay Rani. Si aa arrintaa u caddaysina waa inaa marka hore qirataa wixii aa ku samaysay wiilkeeda. Intaa dabadeedna Badlaa wuxuu sheegay weligii inuusan kiis ku guuldarraysan 40 sano uu ku soo dhex jiray qareennimada, sidoo kalena hadda ma rabo inaan ku guuldarraysto kiiskan. Sidaa darteedna waa inaa caddaysaa wax kaste. Laga bilaabo haddana waa inaa caddaymo badan raadisaa si aa kiiska ugu caddaysi Rani. Sawirka qofkii kuu soo dirana wuxuu ahaa wiilka dhintay aabihii, sidoo kalena ninkaa wuxuu ahaa qofka fududeeya dilka. Sababtoo ah intaynan hoteelka imaan ka hor qolkiina ayuu yimi, asagoo dilaaga u fududaynaya wax kaste. Qofkii ku garaacana asaga ayuu ahaa, si aadan dilka waxba uga ogaanin adiga. Intaa dabadeedna wuxuu meesha ku daadiyay lacagtii aa wadateen si aan loogu mashquulin caddaymaha. Furaha ay meesha uga baxday Ranina markay dilka geysatay kadib waxaa loogu sii diyaariyay daaqadda. Hawshaana waxaa fududeeyay qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Ranina markay dilka geysatay kadib meesha ayay isaga tagtay ayada. Shaqaalaha hoteelkana naagta waxay ka caawiyaan inaysan wax raad uga tagin meesha maadaama ay furaha daaqadda ka qaadatay. Hadalkaana Badlaa markuu maqlay wuu shakiyay. Intaa kadibna wuxuu wacay qareen kale si uu ogaado markhaatiga ka soo horjeeda gabadha. Intaa dabadeedna wuxuu ogaaday qofta inay tahay Rajel, taasoo ahayd xaaska Arjun, balse wuxuu garan waayay sababta ay gabadha ugu markhaati furaysa ayada. Xilligaana Nayna Badlaa waxay ka codsatay inuu difaaco, laakiin taa beddelkeeda wuxuu weydiiyey meesha ay geysay wiilkii ay dileen meydkiisa iyo baabuurkiisa, sababtoo ah waa caddaynta keliya ee ka dhexaysa Rani iyo Arjun. Maxaa yeelay Arjun wuxuu ku eedaystanaa dilka loo geystay wiilka dhallinyarada ah. Xitaa hadday Rani dishay Arjun si ay u aargudatana adiga wax dembiya kuma yeelin doonti arrinta. Intaa dabadeedna wuxuu ka codsaday inay soo tusto caddayn kaste oo ay ku aragtay hoteelkii uu dilka ka dhacay. Laakiin Nayna hadda Badlaa waxay u sheegtay marmarsiyo badan si uusan u ogaanin xogta. Markuu arrintaa arkana wuxuu ku yidhi ma jiro markhaati caddayn kara kiiskan maadaama aad been ii sheegtay. Haddana wuxuu ka codsaday inay runta u sheegto asaga. Isla markiina Nayna Badlaa waxay ku tidhi sidee ku ogaatay inaan been kuu sheegaya adiga? Sababtoo aniga ayaa arkay Rani markay dilaysay Arjun, sidoo kalena waxaa arkay nin ka mid ah shaqaalaha hoteelka oo meesha joogay. Haddana waxaa ii sheegtaa inay caawinaysay iyo in kale adigoo aan igu xirayn wax xujaa. Si aad ii aamintana waxaan kuu sheegayaa webigii aan ku riday wiilka dhallinyarada iyo gaarigiisa. Haddana waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay qirato dembiga ay leedahay ayada. Xilligaana markaa wiilka gaarigiisa ugu tagay waxaan arkay asagoo nool, laakiin meeshii aan ka badbaadin lahaa waxaan door biday inaan qarqiyo si aan uga takhaluso asaga. Hadalka Badlaa markuu maqlana wuu naxay, sababtoo ah wuxuu rumaysan waayey Nayna inay tahay dilaaga dhabta ah. Naynana xilligaa waxay sheegtay marin habaabin inay samaysay si dembiga dusha looga saaro Arjun. Haddana muhiimadaydu waa inay difaacdo adiga, balse Badlaa wuu xanaaqay wuxuuna ku yidhi halkan waxaa u imi inaan difaaco gabadh dembi la'aan ah, laakiin adigu waxaad tahay qof gacan ku dhiigla ah. Intaa kadibna Nayna waxay u sheegtay inuu kiiskan ku wareeri doono asaga. Haddii aad isku dayday inaad iga soo horjeesitina waad guuldarraysan doontaa adiga. Intaa dabadeedna Badlaa wuxuu ku yidhi waan ogaa sheekada ay ii sheegaysi oo dhan inay been tahay, sababtoo ah waxaan soo ogaaday qareenkaaga inaad siisay $50,000 si uu u qariyo xogtaada. Qareenkaana maadaama uu tuug ahaa wuxuu kaa aqbalay arrinta. Sidoo kalena waxaan ogaaday Arjun markuu rabay inuu booliska u sheego arrinta wiilka inaa arrintaa ka hor istaagtay adiga. Wax walba oo aa horay ugu eedaysay Arjunna adiga ayaa sameeyey. Arjunna markuu u dulqaadan waayey dembiyada aad geysanaysi wuxuu wacay wiilka dhallinyarada hooyadii, wuxuuna u sheegay wax walba oo ku dhacay wiilka. Sidoo kalena Arjun wuxuu sheegay lacagtii aad adiga siisay si uu u qariyo kiiskan, waxaana kaloo rabtay lacag magdhow inaad siisay qoyska uu wiilka ka dhintay si kiiska lagaaga cafiyo adiga. Markii aad hoteelka joogtana markaa ogaatay xogtaada inuu Arjun la wadaagay Rani waa dishay asaga. Xilligaana maadaama ay dad badan wadada
waddada marayeen waxay maqleen qaylada Arjun markii albaabka lagu soo garaacana lacagta ayaa dusha uga daadisay asaga intaa dabadeedna muraayadda ayaa madaxa ku dhufsatay si aan laguugu malaynin inaad tahay dilaagii geystay dilka raanina xilligaa waxay joogtay dhismo ka soo horjeeda meesha waxayna ogaatay wax kaste aniguna si fiican ayaan u aqaanaa raani tinteeda qolkaa tinta laga helana maahanteeda sidoo kalena anigu waxaan korkaala socda markii aad tegaysay saldhigga booliska naynana hadda markii hadalkaa maqashay waxay inkirtay arrinta taa beddelkeedana waxay sheegtay wax kasta inay samaysay raani ninka hoteelka ka shaqeeya ayaana markhaati ka ah arrinta sidoo kalena sawir ayuu ka qaaday ayada laakiin badlaa wuxuu sheegay qofka sawirkaa qaaday inuu asaga yahay arrintaana waxaan u samaynaya si aa u ogaaday inaad run ii sheegaysa iyo in kale sidoo kalena waxaan ogaaday inaad keligaa ahayd markaad dilkaa geysanaysa adiga halkaanna waxaan ka ogaanaynaa nayna inay tahay qofkii dilay Arjun sheekadan oo dhanna waxay u samaynaysaa si ay u marin habaabiso badlaa intaa dabadeedna badlaa nayna wuxuu u sheegay sidaasay tahay inuu weli difaacayo ayada sidoo kalena waxaan rabaa inaan kaa soo damiinto xabsiga wax walbana way kuu hagaagi doonaa kadibna wuu ka tegay ayada markuu baxay kadibna nayna waxay wacday Jimmy waxayna u sheegtay wax walba inay u dhaceen siday rabtay sidoo kalena badlaa anigoo aan wax lacaga siinin wuxuu ku soo biiray safkayga wax walbana waa caadi kiiskaanna waan ka badbaaday aniga intaa dabadeedna intay Jimmy la hadlaysay qalinka markay soo qaadatay taleefankeeda ayaa gariiray waxayna ogaatay qalinka inuu makaroofan ku xiran yahay isla markiina albaabka ayaa loo soo garaacay markii albaabka furtana waxay ogaatay wax kasta oo ay ku hadlaysay in la dhageysanayo ayada sidoo kalena meeshan waxay ka ogaatay Jimmy xitaa inuu shir qoolay ayada haddana wax kasta oo ayada ku saabsan waa la ogaaday intaa kadibna waxaa kaloo la ogaaday meeshii ay geysay wiilkii ay dishay meydkiisa sidoo kalena waxaa la ogaaday ninkii la shaqaynayay markii dilaysay Arjun intaa dabadeedna badlaa wuxuu iska fiiqay maaskaradii uu xirnaa waxaana soo baxday ninkan inuu yahay aabbaha wiilkii ay dishay Nayna haddana Nayna markay wax kasta ogaatay waaga ayaa ku baryay ayada taa kadibna qoyska booliska ayaa soo waceen waxayna u sheegeen webiga inay ka heleen meydka wiilkooda ugu dambayntiina Nayna wax kasta way ku caddaadeen waana la xiray ayada maadaama ay ahayd dilaaga dhabta ee kiiskan filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena janalkeenna ku soo biiro subscribe waa ku mahadsan tahay la joogistaada